guriga muslimka shariicada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto xaaska. Marka la keeno, luqada soomaaliyeed iyo lahjaadka tiro badan xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnada wax weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid ilaahu wixii khayraad ku abuurtay inay haleshii, wixii shar ay leedahay inay dhaafi, dabeetana aad ducaysatid, laba ragcadood oo sunna aad tukatid, cibaado iyo alla bari in lagu bilaabo. Wakhtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiya lagu bilaabo, oo dumarise soo qaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad mooddo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaalada marya cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliyo iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysa, ubad baad rajaynaysa, meelaad ku xasishaad rajaynaysa, halkaad khayr ku aasaasi lahayd yaa la bari, yaad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo, inaad shar ku aasaastaa. Soo markaa in sharuun ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeye yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolyahay inaad farxad ku bilowdo, haa, inaad faraxdo. Waxaa lagu ogol yahay inaad samayso maxay casuumad, waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay cabdiraxmaan ibnu cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato, waana cabdiraxmaan see waxu jiraan buu yidhi, oo ilaahay rasuulkiisa waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad ka bixisay? Nuwaa min dahab buu yidhi, waxaan ka bixiyey laftimireed in laogo dahaba, xoogaa garaamaa weeyaano dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeeta nabigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat, waliima dhigo neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid aanan xoolana qalin, ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey. Idan waliimadu horta koow waa qofba wuxuu awoodo in waliimo la sameeya, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray in la iclaamiyo, la sheego in reerkaa laysku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zina ahayn ay dadku u ogaado oo la iclaamiyo weeyaan, in la farxo weeyaan, oo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo, in la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay, inaad neef laba saddex waxaad qaali kartaa inaad qasho. Haddii aanad waxba haysan, waajib kugu maaha. Haddaad waxoogaa digira u walaaqdo, waa khalaas, waa waliima. Haddaad in beriis hoo samayso, waa waliima. Wixii aad haysato uun laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, asalku guur kaa fiicanoo la buunbuuninaya, laakiin cunnada maaha wuxu, iyo ima qashan kale maaha. Waa in reer muslima la aasaasay wax la buunbuuninaya, oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed, waliima wixii aad awooddaa waliima ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waliimada saddex cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, saddex maalmood oo isku xiga, saddex maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gaba iyo hees iyo waa la tirin karaa bishart. Culimmadu waxay dhahdeen muusig muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamiga haddii aan waxan dheeraadka ah inaga dambeeyaan muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaa iyo mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramaya ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta low, ma wax wanaagsan bay sheegaysaa, waa bannaan tahay, ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa, wax iska bannaana aha, waa bannaantay, ma wax xun bay sheegaysaa, waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh dee wax kale kama warantay, nin baa naag daba socday umay ka warantaa, mayaad wax hees kale weligiin maqashay?
nimbaa naag jecladay, nimbaa naag jecladay, taas baa lagu celceliyay. Si xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhri karaa, waa la wadi karaa. dadka iimanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan fiicanta bay culammadu yidhaahdaan in dadkoo dhan loo yeedho. Dadkoo dhan maxaa looga jeedaa? Yacni kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku waleymooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan, maya sharu lwariima waxay yidhahdaan waata fuqaradana loo diido, kuwa waxaystana la siiyo. Ninka waxaysta yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa un inaad maamuusayso ayuu u arkayaa. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu arkaa, waxtarna wuu arkaa. Inaad maanta qadaysisa waxtarna way tahay. Waliimadu waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto waliima dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo kuwa haystaba in loogu yeedho. iclaankaasaa sunadiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Maa saxaysa? Odagii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayay iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay, waa guursadeen, waa loo guuriyey, wixay cuncuni karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisii uu iskala tegey. Guurkaasi maa saxaya? Aroos iyo qaylo iyo buuq iyo waxba toona lama samaynin. Haa, dabcan waa saxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruudee u baahnayd, waa saxaya, weera guur xalaal isaguna. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in la iclaamiya waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aynu isweydiin karnaa waxa weeyaan imisuu ninku guursanayaa se kuwa ka xaraama aanu guursan karin, ila waxaynu dhi axkaamu zawaaj baynu xoogaa ka sheegaynaay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen. Kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska sii daa, afar kale hadh, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuc ah inaad guursato? Waa laba qaybood. Qayb weligood mamnuuc ka ah oo aan marnaba kuu bannaanayn guurkoodu, iyo qayb wakhti mamnuuc ah. Qaybta weligoodba mamnuuc ah ee aan marnaba kuu bannaanayni, saddex sababood midunbay ku yimaadaan. Qayb nasab aa wadaagtaan, nasabka kuwa aad wadaagtaan kuu bannaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumare adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma banaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taadawowga ku seed, kaasu si ahayd, ma banaana. Waxaan kaloo banaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaalla ah, habar yar iyo maxay iyo eeddo. Habar yar iyo eeddo waxaa kaloo la mid ah kuwa iyaga habar yar iyo eeddo u ahina waa la xukun. Yacni awowgaa bay la walaaliyiin, awowgaa tala walaalkii aabbaha bay maxay u tahay, ayay eeddo u tahay. Carabtu waxay dhahdaan adigana eedday kuu ta, inagu ayeyeenu dhahnaa, laakiin carabtu iyadana eeddun bay yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo geliyaan. Marka aabbaha tala walaala, awowgaa tala walaala, awowgaaga kale tala walaala, kuwa aad ku taxantay oo dhan wixii walaalla ee haweeni waa kaa mamnuuc. Waa darajada koowaad un iyagase. Darajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tahay dhaleen mamnuuc kaamaha. Eedada tahay dhashaa waa maxay? Waa inaabti iyo kuwii soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabbaha gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaa tii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi, wixii walaalla ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya khaala iyo cammaad dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hablee kula walaala
iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u taytay, aad abtiga u taytay, sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaad u ahayd, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Inna musaahara guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qudhay inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin, gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmootay iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadheed meherisay hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay, islaam baad meherisay. Haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aad furto, inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay, adiga kugu abtirsaday wixii ay guursadeen, inankaad dhashay, kaad awowga u tahay, kaad awowga u siitay, wixii adiga kaa farcamay wixii ay guursadeen ee dumar ahaa, iyana waa kaa mamnuuc. Iyagu caqdigoo qulu mamnuuc kaagay. Mar hadduu meherba ku xidhay waa bas, adiga waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna, aabbaha, awowga, kuwaasi wixii dumar ay guursadeen. Intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay? Sabab guur. Waa guur baa nasab ma wadaagtaan, laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen. Waxaa jira kuwo kale oo nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, aradaaca taxrum maa taxrum alwalaada wa ummahaatukum allaatii aradacnakum wa akhawaatukum min aradaaca, qur-aanku uu tilmaamayo. Waa dhaqan aan soomaalidu lahayn inta badan, laakiin ah wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc. Islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska, waa imise goor markay jaqsiiso? Culimada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhargo bis, khalas waa ku filantay. Laakiin madhabka shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso shan jeer, shan goor inuu naaska intuu nuugay ka dhargay oo iska daayay, isla markaana uu ku jiro maxay da'dii yarayd ee uu ku korayay caana cabkoo qura waha labadii sane hore uu ku jiro. Kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale, maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay. Intii uu dhallinka waxalaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan. Oo waa maxay? Walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay ama odaygan islaantan caaneeya caanaha ka keenay, wixii uu dhalay waxaasoo dhan walaal baa loo xisaabinayaa. Wixii habar yar u ahaa, wixii eedda waa, yacnii sidii ilmo ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaay oo dhan reerkaa waad ku biirtay, un walaalaad ka tirsantay. Islaantaa naaska ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuhun ilmo ay dhaleen oo kale, oo sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca. Idan saddexdaa shayba waa taxriim mu'abbad, ma guursan kartid, ilaa axkaam guur baynu ka warramaynay. Dumarkaa nasabku keenay aan ka warannay, kuwaa guurku keenay aan ka warannay, kuwaa naasku keenay aan ka warannay, intaasi ma guursan kartid. Qaybna waa muxaramaat, laakiin waa waqti, mar bay mamnuuc tahay, laakiin xaaladda haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa. Maxaa ka mid ah? Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid. Socankaa maaha, adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid. Haddaad se iyada furto maxaa dhici kara? Walaasheed waad guursan kartaa. Markaa waxaa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kale guursan karin. Laakiin haddaad tan
ama aad furtid ama ay kaa dhimato. Soomaalidu dhimashada u yaqaan xigsiin baa laysiiyey bay odhan jireen, tuyaroo dambu guursan jiray isla walaasheeda. Marka waanad kulmin karin, laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa. Marka waa muxarama muaqata, waqti leh. Waxaa la mid ah inanta aad guursatay habar yarteed iyo eeddadeedna lama guursan kartid, inan iyo eeddadeed marma wada qabi kartid, inan iyo habar yarteedna marma wada qabi kartid. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ka xadiid ku tilmaamaya, laa yujmac bayna almara wa camatiha walaa bayna almarati wa khaalatiha, gabadh iyo eeddadeed lama kulmin karo, ama gabadh iyo habar yarteed lama kulmin karo. Yaan kale la guursan karin waa labaynu sheegnay, soo maaha? Labadii walaalaa inaan la kulmin karin, labadii habar yar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin. Waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu waqti mamnuuca, dee gabadh mahernin ugu xidhana miyaa la guursan karaa? Maya, iyana lama guursan karo. Ka waran hadduu furo ay ciddadii ku jirto, iyana lama guursan karo. Marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta, iyana lama guursado. Intaasi waa mutallaqaadkii, waa yani waa kuwii waqtiga xaaraantaha. Waxa iyana la mid ah gabadhaad saddex furtay, ka waran gabadhii aad saddex talaaqood dhammaysay ee aad kala tagteen, iyana waqtay mamnuuc kaatay, soo maaha? Waa waqtigee inta aanay guur dambe soo marin. Guurka soomaalidu ay sheegteen muxalalka la yidhahay, isaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa gabadhaasi inay sideeda u guursato, ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan, oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay isheesheen, markaa waad guursan kartaa. Laakiin kan ah waan u yara guursanayaa, iyo dabeetana waa haddana u yara furayaa, isagu ma jiro, looma guursanayo. Waayo waxaynu tilmaami doonaa, xagga dambe kaga warrami doonaa, guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonaa. Waxaa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan, zaaniyaddana lama guursado, ama zaaniga u fiirso. Ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin, inanta suuqa ku jirtana lama guursado. Laakiin hadday toobad keenaan, haa, markaa hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo, ama inanta ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan, toobaddu dee dembiga hore Ilaahay wuu ku dhaafaa. Gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa, soo xaykama? Mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxda Ilaahay toobaddaada aqbalayo, xumo kale inaad ka soo baxdo Ilaahay subxaana wa tacaala toobaddaada u aqbali doona. Laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara, suuqa xun ku jirtaan, kaalay wadaada wii guuritan, baan guursanayaa ma banaana, lagu guurin maayo. Intaasi waa intii waqtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marray. Waxaa jira nikaaxyo culammadu yidhahdaan waa faasid, iyaguma banaana. Nikaax waa nikaaxu shigaar bay yidhahdaan, oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro. Waa laba gabdhood oo laisweydaarsado, aan meher layska siinin ama xoola layska, ana inantaadaysi anatayda ku siinaya, isu dhaafsanno, dhaqa soomaaliga kuma jiro, ama walaashay baan ku siinaya, walaasha isi kuma jiro dhaqa soomaaliga. Nikaaxu lmuxalil waa kii aynu soo sheegnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ilaahay lacnadiisu naxariista alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya. Walidaalika culammadu waxay dhaahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furo la kala tegey inuu nin yidhaahdo waan guursanayaa, una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo. Waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay? Waa biniyati, maxay inaad furi doonto? Ma bannaan yahay azwaaj biniyati talaaq aslan, inaad guursato inaad furi doonto? Culamo badani waxay qabaan inaanu bannaanayn. Waxaa kaloo mamnuuca nikaaxu lmutca, gabadha muddaan qabayaa deetana waa iska furaya. Shiicada isticmaasha islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa, kadibna waa la mamnuucay. Waa gabadh inaad guursato
oo marka horeba guurkiinu ku ahaado na sanad baynu isqabayna. Dabeetana caqdiga waxaa laydinkugu meherinayaa gabadhaa inaad sanad isqabaysaan, sanad kadib waa furantay, waa kala tegaysaan. Haddaad doontana dee sooba yareeyana 2 saacadood baynu isqabaynaa, soo maaha, maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga karaysto. Haddaa tiraahdo wadaad gabadhan ii guuri 2 saacadood ayaanu isqabaynaa, 2 saacadood meheraa ku dhagsi, shiicadaa ku dhagsiisa. Dad badan oo afrikaan oo la shiiceeyey dumarka cadcad baa lagu shiiceeya 2 saacadood loo meheriyey. Asliyan nikaax almutca ma banaana. Intaa kadib, intaasi waa nikaaxyada aan banaanayn iyo nikaaxi banaanaa iyo nikaaxa banaanay wixii uu ku banaanaa baynu soo tilmaamnay. Waxaynoo hadhay inaynu sheegnay marka waxa weeyaan xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday. Labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo 2 qof oo isku cusub. Qofku markuu gurigooda joogo, gurigooda qaab baa looga dhaqmaa, waxbaa laga cunaa, qaab baa wax loo cunaa, qaab baa wax loo karsadaa, reerku qaab buu isugu xidhan yahay. Environment, bii'ad baad ku soo kortay. Inanta tanina bii'adtaada ka gedisan bay ku soo kortay. Marka laysu yimaado waxay isu yimaadaa 2 qof oo 2 guro kala nooca ka kala yimi, 2 dhaqan kala wata, hadday doonaan 2 fikradood kala wata. Waxay idhaahdaan inta badan qoladan ixsaayaadku guurarka dumaa inta ugu badan 6 bilooda horey dumaan bay idhaahdaan. 6 bilooda hore sababta ay u dumaanna waxa weeyaan bay yidhiin waa cultural coalition ka dhacaya iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlaya laysu sheekeynayana qof waliba labeentuu sheegay, socaynka maaha. Ninnaa inanta markaad la hadlaysa ma tiraahnaa nin yaro gacan adag baan anigu ahay, ama markay isguursataan unbay ogaanaysaa in gacantu go'aya tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo Soomaalidu maxay idhaahdaan, beenna waa lagu xerageeyaa, runa waa lagu dhaqaabay, odhan jiray odaya Soomaali. Cala kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu ama saawaya ama reerka wax weydiisanayay. Inantana inteedii quruxda badnayd baa la sheegay, laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa. Intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Inantana waa kadalik, intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeyaa ama loo fahma. Ugu horrayn, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xuquuqdaasi zawjiga laysku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore Ilaahay wuxuu yidhi dhexdiina waxaa la dhigay maxay? Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamatu lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayna hadday dhacdo noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado waa inuu madaxya maja yeeshaa, wayn kala sarrayna jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado oo shirka samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahay. Westernka idaaraadkooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah idaare kasta oo la sameeyo Western ku taala cid baa madax looga dhigaa guriga mooyaane. Saga maaha, guriga waxa la yidhi 2 nin oo simantiin oo yaa maamula meesha, 2 maamula wada jooga. Ma macquul 2 maamula inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhan ba aanay suurtagal ahayn in hay-adii ay dhisnataan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu ku leeyay jinsiga ragga la yidhaahda maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado, waayo 2 qof midba Ilaahay shaqo ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulka iyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Socanka maaha, islaamku
kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyay dictatorship noqo madax adko oo wax walba taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyay laakiin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto sida shareecadu ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan shirkadaasi markaas inay la koriyo ay kob u kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo ciduu maamulaya ka war iska celi hadduu is idhaahdo. Dad shirkad manajarku inuu is idhaahdo shaqaalaha iska celi yay kusoo gaadhini shirkad soconaysa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horumarinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkaddu ay u xoogaysata ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamulo waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho, maaha inuu dictatorshipo yeesho. Sida daraaddeed baa ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya walahunna mithlu alladii calayhinna walirijaali calayhinna daraja walahunna mithlu alladii calayhinna. Haweenku waxay leeyihiin baa layidhi waxaa lagu leeyay oo kale. Xuquuqda ay adigu sugaysid xaq la midaba iyaduna leeday baa ayuu ilaahay leeyay subxaanahu watacaala. Laakiin walirijaali calayhinna daraja waa darajat alqiwaama, ragga se waxaa la siiyey darajo dheeraad oo ah maxay ta qiwaamada ah ta maamulka ah. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa waashiruhunna bilmacruuf, sama in lagu wada dhaqmo. Guryaha Yurub ceebta ugu weyna haysata waxaa ka mid ah in muranku batay, furitaankuna tiro batay, hadduu dhisan yahayna xagxagadkiisu tiro batay. Laakiin waxaan is leeyahay waa mismanagement, environment cusubna waa la soo galay, maamulkiina waa la garan waayey. Kow, ragga Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala wacaashiruuhunna bilmacruuf, sama kula dhaqma baa la yidhi. Bilmacruuf baa la tilmaamay. Macruufku waa shay mutlaq ah oo ku saabsisan curfiga, curfiga dadka, shareecada, bulshada, dhaqanka, curfi kuwada baa la yidhi. Curfigu wuxuu u baahan yahay markaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa wakhiyaarukum khiyaarukum linisaaihim. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta waxa uu iimaankiisu ugu dhammaystiran yahay kuwa ugu dhaqanka fiican. Islaamnimadii caqiidadu waa inay dhaqan isu beddelaan. Sida awgeed qofka mu'minka iimaanka qalbigiisa ku jira waxaa ka markhaati kaca qaabka uu dhaqmayo. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ragina khiyaartay ugu fiicanina rag waxa ugu fiican kuwa dumarka u fiican buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rag waxa u fiican kuwa maxay? Dumarka u fiican. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan wuxuu ku tilmaamayaa qaabka loo dhaqmo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa markuu soo galo caday buu ku bilaabi jiray, wuu faraxsanaan jiray markuu guriga joogo, ilaa xad ay caaisha tiraahda ilaahay rasuulkiisa iyo markaad ay cadhaysantiiyo mar kale waan kala gartaa. Nabiga ale calayhi salaatu wasalaam caaishay markaad faraxsan tahay iyo markaad ay cadhaysan tahay waa kala gartaa, maxaad ku garataa bay tidhi. Wuxuu nabigu yidhi markaad faraxsan tahayna aad raalliiga tahayna waxaad tidhahdaa warabbu muxamed, markaad dhaaranayso nebi maxamed rabbigii baan ku dhaartay, haddaad waxoogaa dareensantayna waxaad tidhahdaa nebi ibraahim rabbigii baan ku dhaartay, magacaygu madka hijrataa buu nabigu yidhi. Yacni labada qof markaa inay isfahmaan baa fiican. Nabigu ilaa xad buu dareemi karayay marka ay wax ka sii yihiin iyo marka ay caadiga ka tahay. Waxaa dhaqanku uu ina baray nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo, hadday tahay isku dhowaanshiyo nolosha wadaageeda, weelka uu wax ku cabayo halkuu ka cabaaba u dhiibi jiray, yani halkuu ka kabadaabay ka kaban jiray, ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa, halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray. Waxaa sunnada nebiga ku soo aroortay xataa inay weel qudha ku wada maydhan jireen, biyo qudha intay dhexdooda dhigaan inay maydhanayeen. Oo ay leedahay markuu nebigu iga dhammaystaa baa dhahay intay iga tag, intay iga tag, biyaha iga dhammayni. Waxaa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnada ku soo aroortay ka mid ah inay wada baratameen isaga iyo dumarkiisa, haweenkiisi caishu la baratamay markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara. Beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yidhi waynu baratamaynaa,
say tiri may baratay maayo, maayo waa baratay maayo nabinab guri. Abbaar markay diiday markay dambe way aqbashay uu la baratamay markaasuu ka dheereeyey dabeetana wuxuu dhihi tilka bitilka taatii u tuurbu ku yidhi berigii aad yarayn adigii mariga dheereeyey ana maantaan kaa dheereeyey buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiirka ka dhexeeyey nooca uu ekaa ilaa xad ay iska baratami karaan oo orod lagu baratami karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay laa yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhra. War qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uma naco. Waayo haddaad wax ku nacdo wax kaloaad ku faraxdaad arkaysaa buu nabigu leyay calayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu waa maxay? Qof 100% perfect ahi ma jiro. Miyuu jira qof bini aadam oo ceeb kasaliini? Maya, qof waliba ceeb buu leeyahay, qof waliba iin buu leeyahay, qof waliba meeluu ku liitaa jira, wuxuu ku liitaa jira. See la yeelaya marka haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto ninkiina wuxuu ku liitaa jiro, see la yeelaya? Wayn la manaj garayn karaa, wayn la maamuli karaa in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays ogyahay, iyadoo layskabayo markaasi? Taa macnaheedu waxa weeye, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qof muumini gabadh muuminada ma noco. Waayo buu nabigu leeyahy hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto, wax kaloo ay ku fiicantay baa jiro lagu raaco, lagu wato. Idan qofka bini aadamka positifkiisa iyo negatifkiisa markaad sugayso, hadduu 60% 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyahy oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyahy. Masaa'il la wadi kara hadday tahay waa in la wado. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy istawsuu binisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma buu nabigu yidhi. War feer qalloocdaa laga abuuray, farqa looda haddaas tidhaahda toosina way jabaysaa buu nabigu leeyay. Yacni nabigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro. Siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantahay, warajulu raac kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati buu nabigu yidhi. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhira waxaa la weydiinaya raciyadiisi. Waxaa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sidaad u maamushay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu galaya inaad ka ilaaliso. Wacdidid, ilaahay baridid, wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa nabi maxamed baa ilaahay ku leeyay. Reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxa kale gurigaasi looga baahanya waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxdaa waa mamnuuc. Yacni waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhexeeya gaarka ahi shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga waramin ama meel kale aanu u bixin weeyaan. Waxaan leenahay gabadha muslimadda wuxuu nabigu tilmaamayaa hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda ramadaan soonto, oo farjigeeda ilaashato, ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa jannada albaabkaa doonta ka gal. Yacni imaara biduuni taaca wax socda maaha, madax baa tahay laguna aqbali maayo haddii la weydhaa ka war wax jira maaha. Waa mashkilad ku badan soomaalida dhaqankeeda, guriga qura maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaad moodaa masaajidkan haddii la yidhaahdo afar Soomaaliya loo dhibo madax baa tahay, looma ogola inuu maamulo, haddana dadkunba odhanaya ma waxaan sidan la yidhaaha macinka lama aqbalayo. Asalku waxa weeyaan haddii madax la sameeyo dee madaxda waa in la aqbalaa. Gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan, gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinayaa, madaxda waxbaa loo sheegayaa, madaxda waa waxa fiican baa la tusayaa, laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ahay ateecda. Labada waalid iyaga xorriyadooda ka tanaasulay taacadoodii oo ninkugu daray. Markaad nin yeelato waxaa warkiisa la hor aqbalayaa ninkaa ka horreeya labadaada waalid. Qofka dumarka ninka qaba
ayaa ka horeeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonaya inay iskhilaafaan, walidaalik taacadeedu waxay taagantahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baa saxaabi baa shaam iyo meelahan bay yimaadeen, mucaad ibnu jabal iyo shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi war nabiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday, ma nebi maxamed nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war waxaan aad wadaa waa maxay? Su yidhi ilaahay rasuulkiisa iyo shaam baan ka yimiyo, waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sujuudda ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuuda ma bannaana. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu banneeyo ixtiraamku ku jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaystaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadka aad karaamaynayso, laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto, ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, rab unbaa loo rukuco loo sujuuda. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan cid uun fari lahaa inay cid u sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu ninkaaga u sujuudo. Sujuuddu soo maaha taacada halkii ugu dambaysay. Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuudo, gabadhaan ku odhan lahaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu taaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simanta, rag iyo dumarku waa simayn, mudda laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warkakan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeedii iyo wixiiba isdileen, way ka tagtay. Dabeetana baxthay samaysay research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxtigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo wareysatay, naa maxaad samaysaa? Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo, ninka iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahay. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, marka inu tarjunno istaslimi lizawjik buug la yidhaaho, naa ninkaaga isu dhiib buug la yidhaahday qortay. Buugga yacni waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nusqo ayaa maratay fi awali tabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay buug yaraa, waxay noqotay dadka marmuuq ee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay olola dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay libaaxa haddaad isu dhiibtaba yidhaahdeen afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdiladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahayn ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxa muhiimkii wuxuu yahay haweenta xaqa ugu weynee lagu leeyahay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan inay u hoggaansanato, maadaama iyadu doorato guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Waxaan ku soo koobaynaa markaa xuquuq badan baa laysku leeyahay oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiiya ninkaa lagu leeyahay inuu dhaqaalaa bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, carruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyahay. Markaynu soo duudubno waxaan leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Masalada aan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay mashkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha bashar isu yimi oo aan wax isku qabanina ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax sii dhidhaahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay meel dabada iska tegay, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutiri kutaani soo baxay nebigiiba dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeedanaa mashkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisan waxa weeyaan sidee loo xalilaa.
مشكلتها how to solve the problem صاد مشكلتها وحل ليسا سيبا قريهان دبدا يمي ريرهان دبدا جوغا وييل كي هوري ولا سو فوغادي marka wadanka la joogay wax laga yeebay gabadha qaraabadeed ba joogay ee dooyinkeed habaryeereed aabaheed awowyadeed tolkeed ninka sidoo kale labadooda ka guracan cid la hadashaa la helayay cid qabataa la helayay xataa wuxuu ka xishoonayay wuu ceeboobayay oo dee reerka dhexdiisa wixii marka la yidhaahdo warkan jacjacoorka ee gabadhan sidee u gelaya la yidhaahdo wuu ka xishoonayay wax badan oo culturally qofka ku xeeran ba jiray oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay laakiin markii dabadda loo soo baxay kow kaljarkaasoo dhammi wuu lumay cidiba kuguma xeerree keligaabaad joogtaa beriskana mid waliba gaarkiisa uu helaya gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa ninkuna beriskiisa gaar buu heli karaa dabeetana waxay noqotay ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto maryaha inoo kala gurun waxba kale awalba isugu keen jiray shandadaada qaado ayi mashkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku maryaha kala socdo oo u kala tago waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo caruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin waxaa qiimo la siiyey laba kelmadoodoo laysku qabtay laba weedhood ama wax yaroo laysku qabto muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaag ahaaye kaloo dhan ee la samaynayay lagu ilaabay waxaa haboon inuu muranku yeesho xad iyo qaab khilaafka loo daweeyo haddiiba uu guriga ka yimaado inuu yeesho qaab khilaafka loo daweeyo marka waxaan ku soo koobayaa un haddii khilaafkaasi usluubkiisa la raaco waa wax fudud oo daweysmi kara haddaanse la raacin waa burburka guryaha ee tirada badan le meesha uu ka yimaado maanta halkaasaan ku joojinaya wallahu aclamu billahi tawfiq assalaamu calaykum